dhaqaatiirta dhiigana ma la bedeli karaa, waa la bedeli karaa dheen, laakiin waxay ii sheegeen lacag aanay awoodi karin, xitaa familkayga isna awoodi karin. Oo dhiig markii la bedelaa lacag aad fara badan lagu bedelaa. Murugada ku lifaaqan xanuunka waa waxa kaliya qofka bini'aadanka ah niyad jab ku keeni karta. Waxay ka sii xanuun badan tahay marka lagu sheego in xanuunkaaga dalka aan wax looga qaban karin, laguna raaciyo in xanuunkan weliga aad la noolaanaysid, laakiin ay u baahan tahay inaad dawo isticmaasho. Sheekadaan idiin soo wado waa midda Yuusuf Cabdullaahi Cabdulle oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin hammigii iyo rajadii nolosha uu ka lahaa ay daris la noqotay murugo iyo uur ku taallo, maadaama xanuunkiisa la sheegay in aan dalka wax looga qaban karin. Waxaan ogaan doonnaa xogta rasmiga ah iyo xanuunkiisa waxa uu yahay, si bulshada Soomaaliyeed ay uga jawaabaan baahida uu qabo. Firfircoonidii qofnimo iyo rajadii ku dhisnayd mustaqbalkiisa ee uu naawulayay in uu heer wanaagsan ka gaaro, dhibbana Yuusuf Cabdullaahi ayaa sii naaqusaysa marba marka ka dambaysa, kadib markii uu waayay garab istaaga caafimaad oo xal u noqon kara xanuunka haya. Waxaa haleelay xanuunka kansarka dhiigga wiilkan da'da yar dabayaaqadii sanadkii 2020, waxa uu ka sheekeynayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xanuunkiisa. Walaahi waa dareemi kartaa markii lagu dhaho xanuunkaasa qabtaa, hadna lagu dhaho wax lagaaga ma qaban karo waddankeegii, hadna aad dibadda u baahan tahay. Dibadda markaad tagto xanuunkan ma laga qaban karaa, markaad tiraa oo lagu dhaho waa laga qaban karaa, laakiin sidan ma laga saari karaa. Ani waa weydiiyey dhaqaatiirta, dhiigana ma la bedeli karaa, waa la bedeli karaa dheen, laakiin waxay ii sheegeen lacag aanay awoodi karin, xitaa familkayga isna awoodi karin. Oo dhiig markii la bedelaa lacag aad fara badan lagu bedelaa, oo 100,000 ka badan. Iyo balanbiyiga labaadna waxay ii dooreen inaan daawadan la noolaado oo kaniinigaas intaa noolaha aa iska isticmaalo. Marka aniga markaas waxaa ii rooneed kaniiniga inay qaato, sababtoo ay kan kale ma awoodin, asaa iyo caafimaadkayga ku jiraa, laakiin maan awoodin tabartana umahe. Walaahi yotre markaa xanuunsan tahay, xanuunkaaga hadna wax layama qaba, waddankaagana waxba maanta ku qaba karin, hadna aadan haysan maanta garab ku taageero wax walba u baahan tahay, xitaa caafimaadkaaga ka shaqeeyo. Waa dareemi kartaa qofka nafsiyana u xanuunsanaysaa, xanuun waxaa dareemaysaa saa'ida. Marka xanuunada dareemaa ilaah baa og. Mida waa alxamdulillah ootore waxay isugu jiraan dad ku dhiirigelinaayo oo niyada ku dhisaayo iyo dad ku dhahaayo xanuunkan waa lagaa sameyn karaa, iyo dad ku dhahaayo waxma lagaama qaba karo. Bulshada wax gooni atare wax kala kulma jiro, laakiin dad badan waxaa arkay dhiirigelinaya oo dhahayo xanuunkaaga ilaahay kaa qaado, wax kale kuma awoodne. Waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dalka in ay u soo gurmadaan si wax looga qabto xaaladdiisa caafimaad, oo uu sheegay in dalka dibaddiisa wax looga qaban karo. Waxa uu tilmaamay in dhaqaatiirtu ay u sheegeen xalka keliya ee uu haysta in ay tahay in dhiiggiisa la beddelo kadibna lagu shubo dhiig cusub. Bulshada waxaan ka codsanayaa inay maanta caafimaadkayga aad u dhowe, rajada caafimaadka leyahana waa rajo fiican, inay iga saacideeyaan sidaa caafimaadku heli lahay, ay ii tixgeliyaan sidaa caafimaadku heli lahay, iga saacidaan. Dowladdan waxaan ka codsanayaa ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha inay igala shaqeeyaan sidaan ku helaa caafimaad. Maanta ayadaa waddankeena mas-uul ka ah, ayadaa maanta nafsadeeda mas-uul ka ah. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay caafimaadka iga saacido, igala shaqeysa sidaa caafimaadku helaa, waayo maanta waxaa u baahan caafimaad dibadda. Caafimaadku waa tiirdhexaadka nolosha qofka, balse xanuunka haleela Yuusuf ayaa ka mid ah xanuunada mudan in bulshadu ay ku cibro qaataan, maadaama uu ka mid yahay kuwa ay adag tahay in si fudud lagu daaweeyo. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.